warqadan in ay halkaas u gudubtay iyo in Sofia Tsuma xog wareysi in ay la leeyihiin berri oo isniin ah haddii la yiraahdo FBI-da Mareykanka Interpolka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Khayrtaan sharafta leh meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waxaan halkani idinku soo gudbinayaa arrimihii iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee barnaamijkii musalsalka iska noqday ee ku saabsanaa Sofia Tsuma iyo Cabdi Ciise Cajuun. Barnaamijkan isaga ah ayaa mataqanaaye kulley maalmihii u dambeeyey, yaa wejiye kala duwan mataqanayaa yeeshay saan ogeyn. Kadib markii uu soo baxay muuqaalkii Cabdi Ciise uu mataqanaa hanjabaad uu geysanayay Sofia meesha duurkan ay joogtay ee madaxa qaawaneed ee u dhahay mataqanaaye bulaacad baa kugu tuuraya, iyo mid kale oo ka dambeeyey oo isna u dhahay muuqaalkaada waa faafinaya waxaa doonta samey haddaa marba aada micin biday muxuu social media iyo kuwo kale oo fara badan. Waxaa ka dambeysay u dambeysay dhaar la sheegay Cabdi Ciise Cajuun in mataqanaaye ku dhex dheeranay misaadi dhexdiisa isagoo mataqanaaye lahaa waxaa mataqanaa ka dhaarnaya arrintan iyada inaan beri aan ka ahay, laakiin arrintan iyada ah yaa mataqanaaye dadka qaar markii baaritaan lagu soo sameeyey yaa waxay soo ogaadeen in dhaartanba ay ahayd mid ka horreysay hadda oo 2020-kii mataqanaaye ahayd intaysa Sofia iman ka hor. Marka ilaah baana garan xaqiiqada jirta, laakiin kulley dhaarta xilligaas ahayd hadda ma ahayn baaraleh. Haddaba arrinka cusub ee maanta aan idiin wado ayaa mataqanaa waxa uu yahay FBI-da Mareykanka iyo booliska Interpol, booliska caalamiga ee adduunka, yaa mataqanaa waxa ay soo farageliyeen arrintan iyada ah. Qofka Soomaaliga ah markii la dhaho booliska caalamiga Interpol iyo FBI ay soo farageliyey, waxaa dhici karta in uu isdhaho qofkan waa qof Soomaali ah, booliska caalamiga maxay kasoo doonayaan iyo maxay waxaasi. Laakiin xaaladdu taasi ma aha, maxaa yeelay sida aan wada ognahaybo dadka muwaadinka reer Mareykan madow iyo cadaan wuxuu noqdaba Soomaali iyo wuxuu noqdaba qabiil ma ahan, jinsiyadaasi u haysto iyo Mareykan mataqana iyo ku yahay. Marka jinsiyadaas iyada ahna qof kasta oo Mareykan wax alle wuxuu yahaybo meel alle meeshuu joogabo dalka Mareykanka sidiisaba mataqana waa xuquuq buu kuleeyahay oo ah difaac. Marka waxaad garan kartaa xuquuqaha iyada hadda markii meel ay qaraxay ka dhacayaan ama wadan uu burburayo waxaa u dhahaa muwaadiniinta reer Mareykan waa inay iska soo baxaan. Marka muwaadiniinta reer Mareykan markii la dhaho Soomaali lagama reebayo oo kuwa la reebayo gooni u haraya ma ahan, waa kuwa ugu horreeya baxayo, maxaa yeelay muwaadiniin baa iyaga laftooda. Marka arrintan halkaasi bay kasoo gelaysaa oo arrintan waxay mataqanaa ay la socotay baa la leeyahay. Kadib markii la arkay muuqaalkii hanjabaadda ahaa ee bistoolada madax lagaga hayay Sofia in booliska ay soo farageliyeen cadeymo badan oo mataqanaa arrintan ayada ku saabsan mataqanaa loo gudbiyey kulli waa loo sheegay. Markay arkeen arrinta iyada ah ay mataqanaa ay dalbadeen in ay la kulmaan Sofia ayna weydiiyeen arrintan iyada ayse ku dhacday. Weli warqada iyada ah cadeynta ay hadda halkan idiin saaran ayaa mataqanaa waxa ay tilmaamaysay in Sofia lagu afduubtay Somaliland, in lagu afduubtay Somaliland. Marka taasi marka waxay keenaysaa marka muwaadin reer Mareykan ah in lagu afduubtay gudaha Somaliland. Marka arrinta halkaas ayaa mataqanaa kasoo gelaysaa. Weliba ay sii raaciyeen in ninka afduubtay uu yahay bay dhaheen Cabdi Ciise Cajuun, halka la afduubtayna ay ahayd magaalada Hargeysa, madax furashona oo $20,000 loo haystay, madax furasho in loo haystay. Marka arrinta iyada ahayd hadda halkaasi bay maraysaa, way ka gudubtay saan dareemi karno isqabqabsigii iyo dadka Soomaaliyeed waxay ka hadlayeen iyo qabiilkii iyo wixii lagu waday arrintii maanta meel kale ayay mataqanaa maraysaa. Marka xaaladaha matii aan horey waa u niri maaha Somaliland waa inay arrintan iyada ah ay soo fargeliso maadaama iyadu ay mataqanaa awood u leedahay arrintan iyada ah. Laakiin hadda lafteeda say ila tahay kulley booliska Interpol xataa in mataqanaa aysan ka howlgeli karin baa laga yaabaa Somaliland, inkastoo laga yaabo boolis badan oo u shaqeeya Mareykanka in mataqanaa ay joogaan Somaliland ayna sahlan tahay in arrintan iyada ah mataqanaa si fudud inay ku galaan mataqanaa kuna xaliyaan. Dee arrintan iyada haddii booliis caalami uu soo galan xalin ma lahan, ee waa xarig iyo mataqanaa iyo maxkamad iyo qareen iyo sheekha dheer bay mataqanaa noqonaysaa arrintii Soomaalida ee mataqanaa la iska furdaaminayay
way ka weynaanaysaa. Marka hadda maalinka isniinta ah ee Brito yaa mataqaanay booliska iyo maxaa FBI-da Mareykanka iyo maxaa la dhihi jiray Interpolka booliska caalamiga adduunka iyo mataqaanay wareysi yay la leeyihiin Safiyo, kuwaasi oo mataqaanay ay weydiin doonaan qaabka iyo sida waxa u dhacay iyo meesha uu ka dhacay iyo waxa ku kalifay intaba. Weliba xataa waxa ay sheegeen in maxaa muwaadin reer Mareykan uu dalxiis in uu tagay maxaa Somaliland, asagoo dalxiis u joogana lagu afduubtay. Weliba waxay sii sheegeen in Safey Tusmo ay ahayd gabar abwaanad ah oo u dhalatay dalka Mareykanka. Marka arrinta halkaasay maraysaa, xigashada hadalkan asaga ah aan idiin sheegayno waxaa kasoo xiganay Cimraan Qaraami. Qof kasta oo mataqaanay arrintan idin dhalilsana halkaasay mataqaanay u dooran kara kana xiriiri kara. Marka cadeymaha iyada ah ee waraaqdan ku qoran yaa mataqaanay waxay ku tusinaysaa in arrintu meeshii markii hore ay joogtay aysan joogin maanta. Haddii Brito ay sax noqoto oo Safiyo ay mataqaanay la kulmaan booliska caalamiga ah iyo FBI-da Mareykanka oo arrintan iyada ah ay mataqaanay qaabkii u dhacday ay mataqaanay u sheegto, halka iyada ah waxaa ku soo dhammaanayo marka iyada ah arrinta iyada ah ee mataqaanay inta badan la wadwaday way soo afmeelisaa. Maxaa yeelay dee mar haddii mataqaanay booliska caalamiga arrintan uu soo faragashado toos mataqaanay wuxuu ula xiriirayaa Somaliland, Somaliland waxay ku khasbantahay marka iyadoo mataqaanay ilaalinayso muxuu dimuqraadiyadda, iyadoo ilaalinaysa marka iyada ah in mataqaanay adduunka la tacaamulka ay la lahayd in hal shakhsi aysan mataqaanay arrintan iyada ah ku kooban in aysan madax banaanid raadinaysa aysan u burburnin oo arrintan iyadan ay ka howlgasho yaa mataqaanay suurtagal ah arrintana si degdeg ah mataqaanay ay xal loogu raadiyo ay noqonaysaa. Inkasta oo ay ka fiicnaan lahayd in arrintan intaysan imaanin ka hor in iyaga laftooda ay xaliyaan arrintan dhowr mar horena waan uga dignay oo niri haddii odayaashu xalin la'yihiin waa in mataqaanay dowladda meesha ka jirto ay arrintan iyada soo fargeliso waddan kasta iyo meel kasta adduunka waxa ka jira dowladda ka jirto yaa mataqaanay arrimaha caynkan oo kale ah yaa mataqaanay fargeliso iyadaana mataqaanay xaliso. Laakiin in arrintan iyada ah laga aamuso oo baraha bulshada la jiidjiido oo odayaashii mataqaanay loo daayo odayaashii waxba xalin waayaan waa waxa halkan keenay maanta weeye. Marka arrintu hadda Soomaali way ka baxday oo hadda maanta waxay maraysaa in booliska caalamiga ay dhaheen innaga mataqaanay fargelinayno maadaama qofkan uu yahay muwaadin reer Mareykan ah, xaaladiisana inaan la socono weeye iyo sidii la afduubtay, waxa laga afduubtay, lacagta laga qaatay, xaalada sida ku dhacday kulli. Marka kulli wixii kale ee arrimahan iyaga kasoo kordhana halkan ba insha allah idinkula wadaagi doonaa. Waxaa kaloo iyada hadda aan soo wadna oo hadda muuqaalkan kan ku xigo aan kusoo gudbin doonaa mudaharaad aad u weyn oo mataqaanay lagu taageerayo Safey Tusmo yaa waxa ay ka dhacdeen uu ka dhacay magaalada Borama. Haddaan mataqaanay faahfaahinta insha allah yaan geli doonaa. Inta barnaamijkan midka xig kulmayno nabadiino.